ويلي موسى عيدا كما هو صحيح اي مركب محادمة يا محادمة هذا حلا يقولوا واحد أركه يسوق وريسة موسى محمد ولا هلا يتو سيدن بادي يشوف كم بادي يشوف كم بادي يشوف عيدا كسيدا ماذا في ينقل يركب على الوجرة عماش نقل يركب نقل يركب دي سومال اللي أنا حسد اي بيرختارت هنا واتال لا ينا اي مجلسة دقالك وجلسة واحد لغيبنا يوم مالي نقول يركا لا استعمال يا برقدار تاع لا استعمال يا بابور الدوشا لا استعمال يا مراكب تقوستا لا ادكسنيا نوع كستو اودا سومالان اي ليدها و ادكسنيسا يا عاد الى هدا هاي الى هدا مراكب حق قالك هي كسو غلي دونا اوكي انا خيال انه وش كان سان مالين يعني دم يا واخ وحيا الهرجيسا اي هرجيسا وحيا لا حيت مراكب تقوستا ان قالك يا لو ديرو سي قالك يو سو بربريان يا غرو صح كده ما حنقول هذا النوكليير كنا لو غدفت ما حنقول ايش اللي هذا لاس عن له هرتها حبت الله بعدنا لو غدفت جرو بيرقدارتنا يا عاد بيرقدارتنا اي انت اي فرحتك هرو هريسو انت ام بالسو شي مو سنه انت سو شيغه يا انت وشيغه هيو وارسنينا مركو ليه تبو صح ارسو يا كورتا يا جماعه وهيا مصبيحي تلدي سي هره ما وسن بدلين سده هادلكي ساعه كموقته تي هره ام بو كتاغين ما حد هلاي موسى كبا عدام بعرر دونا لكن انا قولا عايرين دونتا انا يكون اس سي يهين هي انا قولا كلا نقود دونتا انا كور فرديا اي بيحي وي اس اوغ يهين ايغا اسكا كين اوغ ايغا اسكا كين يقان سوما ان غران ميدبا ميدكا كاله ميشا او جوغي اي اودا او ليهي اي وها كغا سو سوقدا و اوغ يهي حقيقه ماركا ان لا غرب مرو فيري حدي حد اي دقاقان عيدنكا اس سي الى بورما اني سكون كران وا شكل عام dib waxay ka noqoto sidii maxaa mid yuuna soo noqonin maanta dulmi kale inaad u tafaxaydaan oo muuse dulmi ku garab istaagtaan oo aad dhahdaan maxaan ku dhahdaayto in dulma guuree dad baa guura waa run dulma guuree dad baa guura dulka ninkii aan lahayn waa guuree soo agar meeshu lahaa buu aaday kii dulka lahayna waa joogaa war dibka badan kii dhacay yuuse iimaan ummad inta marka la qabsado in la cabriyo xoog lugu haysto aqal shaqeynaya horena u soo shaqeeyay hadana shaqeynaya hadhowna shaqeyn doona ma aha soo agar dadku hadana waa baysu leera sawaba daraawish wala sport nimanki ingiriis indhaha kala baxay fiir walaal ingiriis nimanki indhaha kala baxay ee maxaa waa barqacad ay kala calaf qaadeen inta wiil Soomaali u yimaada dhashoodi inu san afka cagta ka saareen ilaahayna waa og yahay umaduna way og tahay bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti waana wanaagsan idilahaantiin markala soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhabka hadal qodobkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweyne Muuse Biixi oo 24 saac ku dhawaad aamusnaa kadib mashaqadii shalay dhacday ee ciidankiisa lagaga soo saaray gooj caade iyo deegaamadii ku hareereysna ayaynu ku fiirin doonaa waxyaabaha uu kaga hadlay waxaan dhinacayga fadhiyay jaamac galad oo aynu falanqayn ina la falanqayn doona dhowr iyo 10 daqiiqo ee soo socota barnaamijkan hadii uu rabo qadaro jaam soo dhaw ma sha Allah musabbih muddu ah musnaa dagaalkii shalay dhacay kadib wuxuu hor yimid warbaahinta wuxuu sheegay bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaam ya guudahan bo muddo Soomaaliyeed meel kasta oo joogan bo waxaan leeyahay salaamu alayhi alaykum muuse oo ay garab taagan yihiin afarada isku xafad yihiin ya beshi soo istaagay oo de taaso qaranimadii iyo jamhuuriyadii meesha ka bixiraysa way marka de waxay horta ku haboonayd in muqaalka iyo qaabka maaragtay la qarameeyo ha away ragii la xafadayna la beelayna afar in oo maxaa weeyadaayto sadeen ilmaadeer iyo mid lagu soo qurxiyay iska soo garab istaagay way away ragii aamin sanaa goono goosadka Soomaaliland ee SSC ka soo jeeday ee mar walba oo balaayooyinka oo kala dhacaan soo garab istaagay haa taas hadda waa laga gudbay kululaatay xajada ay abdow kabar aanti xajada waa kululaatay ay faraton waxaan maareeyay laga filayay asayra xaya kale xagee xaya kale soo istaagay
سيدي إنه إنه موجه ديسمبر بانو ملايين مركا سيدوني بها النقطة موسى بيحي واحد الله موسى واشيكي بيحي دي لغا فيلان كرينة ساقو كالي وكو هاد الله ومحانقو إلا هلايتو دي هنشباد ينقلير بانتورة هيا يو وحن أؤك يوميش اللسو يستاقي وحن لوبة تشوقين با وان حلي جدي يا وقت جدي اللي تشوقين أيام مارتها وكوها الله يو محاقول هذا الله خيالي يو سكمارت بير الحوسي آه وان مارتها تودي إن مركبنا عيبضنا لقى فيريو ده حلي جدي أنا اللي تشوقين حلي أنا كلو حياة هاي ده مركب مشاكلنا كلا عيد عضو ودبات وكلسو درستو إن ولا ماريا مسؤولية بلغو ماريا يو أقون يا خبرات ده انتو هاد ورباهين سو استهجو وارغوسنا يا ودقالما يا هاد مدة وحاس هادا إن إيسان حلي جيدي أهين وهادو أرغوسنا يو دقالما يانا أهرسو آموسن نشاقي ساقب صدق وانتو چيدة فريستو وحالكا وحي وكادقا تاوا بنو تغينا وحاشالي كورلا عاي عيدن كيسا مقرتي ها بسوا دفري ما هو غيرت عادي وقت موسى وحقرنا يا كورا تما والس اوغي هي فيري ماشن والس اوغي هي دتكو وا سومالي دتكو اسكو ميد لبد ويلي اسكو ديمانايسا واخ حق يا واخ سر او كلا قرسوني ما جيران فرديه يا بيخي وي اس اوغي هين ايغا اسكا كين اوغ ايغا اسكا كين يقان سومان غرا ميد با ميد كا كاله ميشو او جوغي يا اودا او ليهي يا واخا كغه سو سوقدا و اوغي هي حقيقه ماركا ان لا غرب مرو فيري markii maana waalan buurinin ba laga sheegay maana waalan misacan ba laga heesaya an waxan garan lahayd dadkan inay waalan yihiin iyo in waxayna ogeyno kale ay jiraan war Soomaali inta isu hanjabta oo isu caga jugleysa isku digdigleysa saa wax ku kala qaata mayna arag taariikhda hore uma dhayn Soomaali garan taariikhda hore uma aysa dhicin dulmi iyo had gudub iyo jurfal iyo awood sheegasho iyo isku day ismu qoonin hadii uu hirgelayo tii Allahu naxariiste ee aabihi qaranka Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre uu hargeysa iyo burco ku day ya shaqayn lahay way Soomaali garan taas oo qaranka Soomaaliyeed oo dhana ya bel isaaq leeyahay intay baxday oo kacday iyo qayb ka noqotay jabadii dagaalamay Siyaad Barre afka ciidda loo gali سؤال كنا ريدستي قيبة كهاي مقدشة هل جريدو وشعب كعبامي ها مارتايت هاف جنبين دولة لكن هدنا إن الدولة دو ويقنتو S N M قيبة كهاي U S C قيبة كهاي S B M قيبة كهاي كونه S S D F باهي كو بلايو نان وحب اللعبي S S D F باهي سنة درادت يلا أصومالي أيسكو دو بنتهاي يا بليه عدد العبرين وين؟ وبالي رأس سليمان اللي هذا يتجنته. وين؟ دولة سوما العبرين وين؟ سوى البلوى رقم. قرداء يا برتنلي يا العبرين وين؟ ومحنكو يا محنك كان كده وزير كأيو محنكو اللي هذا يتو إن دقة وينه يو جروب ما رجيو جاميني. هول قال لي لو قال هي قرداء يا محنك برايها هالجود مني يا عرش اللوجو سوميني. يا قيب كأهاي. وين؟ سوما قرا. ummad inta marka la qabsado in la cabriyo xoog lagu haysto aqal shaqeynaya horena u soo shaqeeyay hadana shaqeynaya hadhowna shaqeyn doona ma aha soo gar dadku hadana waba isu leera sawaba daraawish wala sport nimanki ingiriis indhaha kala baxay fiir walaal ingiriis nimanki indhaha kala baxay ee maxaa waa barqacad ay kala calaf qaadeen ta wiil Soomaali u yimaada dhashoodi inuu san afka cagta ka saareen ilaahayna waa og yahay umaduna way ogtahay inta aan marka la isku ruux bixin sida wixii shalay dhacay oo kale aysa dhicin waxa fiican in aqal lagu shaqeeyo in wiilashan la kala badbaadiyo waa wiilal Soomaaliyeed nolosha ayay iyaguna wax isku tari karaan dadkoodana wax ku tari karaan laakiin geerida de tukaa un baa ay dhuuqayaan dhaha kala baxaya way warkan hadda Soomaaliland ka soo yeerayo wuxuu muuqdaa inay dib isu soo abaabulayaan madaxweynihiina la waakan waan argoosanina waakan leh ee wararka qaar waxa sheegayaan inay leeyihiin meeshii garowe u dhaweyd ma yoocada yoocada ha
iyo ciidanka qaranka soo istaagayaan bal abaabulka dagaal ee hadda dhanka Hargeysa mar labaad ka soo cusboonaaday iyo wixii shalay dhacay markay miisaanka wada saaro xagee la taagan yahay dagaal baa bilow ah mise afay ku hadhay baash waxaan waxa yani waa iska laab qaboojin qofor wana jacaylkiisa uu ka hadli karaa muusa ciidanka fasax muusa ciidanka fasax muusa wax badan Soomaali maqli jir ha ويلي موسى عيدك ما هو صحيح اي محادمة هذا حالا يقول واحد عارك يسوق قريسة موسى محامك إلى هلاية سيدان بادي يشو كم بادي يشو كم بادي يشو عيدك سيدان ملا في ينقل يركب على الوقرع ماشا نقل يركب نقل يركب دي سومال لانا حيسد اي بيرغتارتين او واتالا ينا اي مقليسة دقالك وقليسة واحد لغيبان ايو مالي نقول يركا لا استعمال يا بردار تال استعمال يا بابورت الدوشا لا استعمال يا مراكب تقوستا لا ذيك سنة نوع كستو أود سمال لأن أي لذا هو ذيك سنة سه إلى هذا هاي إلى هذا مراكب تحقق قال كعيك سوق اللي دونا أوكي هنا خيال إنه وش كان يسمع ملاينا يعني ما شوي دم ما هو وحي اللي هرجيسة هرجيسة وحي الله هاي ده مراكب تقوستا إن قال كعيا الله درو سه قال كعيك سوق البريان يجرو soo hagaran maxaan ku raadahay tan nuclearkina lagu dhufto maxaan ku raadahay meesha ilaa laas aanood horta xabada labaadna lagu dhufto garow beerqdaartuna ayu aad beerqdaartuna ay inta ay farxadka horo horeeyso inta aan baan la soo sheegay muusan inta soo sheegayaan inta uu sheegayo waa arsanayna markuu leeyahay taa waa sax arso yaa koortaa yaa gacmaha ku haya way fiiri wiilashan Soomaaliyeed muuse wiilkiisu meesha kuma dheebanayo Soomaali garan wiilal Soomaaliyeed oo walaal ah khayaali inta looga sheekeyo oo awood baan haysanaa iyo war meeshan qarankan iyo waxan laga sheekeynay ma yaalaan laba wiil oo Soomaaliya oo aan wax ay ku kala duwan yihiin aanay jirin oo laba aake oo mid walba khasnadi ka taagan tahay wata iyo gaari qabaala oo maxan ku ilaahdaayto in maxa qori dusha laga saaray laba wiil oo wata meeshan isku haya midna ma qarhayo midina markii indhaha la saara lama ma dhimanayo ki kale waa isku mid waa sidii uu waa Cali Ciise way Soomaali garan waxay ku fiican tahay markaa aqligu inuu hadaan aqligu shaqeynin Cabdi Qadir Jirde iyo Cabdi Rahmaan Cirro iyo waa arkay waa shakhsiyaad qiimo leh way waa dad macna leh weeyaan waa dad wax badan fahmi kara war aqliga ka shaqeysiyo dib u noqlaan leeyahay maanta dulmi kale inaad u tafaxaydataan oo muuse dulmi ku garab istaagtaan oo aad dhahdaan maxan ku ilaahdaayto in dulma guuree dad baa guura waa run dulma guuree dad baa guura dulka ninkii aan lahayn waa guuree soo aragana meeshu lahaa buu aaday kii dulka lahayna waa joogaa war dhibka badan kii dhacay yuusa imaan waa eeg waa si aan ma aragtay yacni عد بان ولا هاليا ولا ياش وحجرك جارهان كوا موسى جرب تاجنا سياسيين تا عبد قادر شردي وملاين ما يسياسي سومالي أما أنت أو كيف هينسن أو كم مارك تاي تودت شعل أو هدنا كأدب يا أخلاق بدن أو كم مسؤول سن إنه شو عبد قادر شردي سواء جرا وأحب نكمل نحسب جو دني dagaal haduu macna leeyahay buu yaqaanaa uu soo maray wax badan buu soo arkay hadii uu dagaal isagu ka sheekeyo Cabdi Qadir Jirde tan muuse ka dhageysan mayne tan Cabdi Qadir Jirde bal dagaalka guulaha uu leeyahay iyo reer reer wax ka qaatay iyo bulsho inta dhulkooda la qaatay bulsho kale ay iskaga habsatay haduu taariikhda ku hayo haynoo sheego soo agar waxa lagu faanaa waxa la yiraahdaa meelaha dad baa wax ku faanfaano yiraahdo meel heblaan qabsanayo caynabaan qabsanayo qorluud ba war goor waa ingiriiski halka ka ah oo dhulbaanta leeyahay waxba lagu qaaday ma jirto ama ingiriis baa dhulka ka qaaday oo riixayay in la yahay daraweesh bay ahaayeen daraweeshti markay jabtayna waa loo dhex raaciyay soo agar waa run dhul badan oo ay lahaayeen baa laga faa'iideystay
waafay hantaan malaynaya lama joogo marka xilligi noocaas aha lama joogo hada khayaal iska dhaadhiciso oo inta maxaa dhaahdo in waxa la yiri waxa la yiri maama waxa ay dal balixdan jirka rubaanti iyo 20 jirka bar jecelo waxa la yiri waa waa isku baaday maqan yihiin oo isma oga yaani amid waxa aaminsan yahay caynabo caynabo inuu isagu leeyahay oo ku dhashay midna wuxuu yaqaan caynabo oo isagu u leeyahay سواء قرأ خيالي ووي عينا بعد أنا وصل صعد ما يلكن عيد ومتشد لما كان أقول قدوة شوي سوما وركتشوا هل كنا كوي كاب حاب مسار رمانتا فعل كأيدون بلا هرجيسة إنا السعودان أما واحد دونان أي سمايان عدود سور تاجي يوم مد أيضا أو دبالي كرتمانتا موسى وقوجها قف كست أو رسمال لان وقوجها هدي هذا أي دقاقان أيضا كإس سي ila boora ma inay socon karaan waa shaki la aan dib waxay ka noqoto sidii maxaa mid yuuna soo noqonin laakiin marka hore inay daaxilka gali oo inay wax iska caabina la kulmeynin cid waliba way ogtay ayaguna way og yihiin kuwana way og yihiin aqliga kuwana ay isticmaaleen ay isku xakameeyeen meeshooda ku joogan idinkana hal idin ka helo haddii mar kale dulmi u haydaysan oo aad dagaal doonaysan soo socda wixii ilaahay idin kala siiyo yaad helaysaan way gabagabadi muusabbiixii taladiisii hore ma uusan bedelin sida hadalkiisa hadda ka muuqata tii hore unbuu ku taagan yahay maxaad dhihilahay muuse kaba cadaan buu carari doonaa laakiin anu qolada caydhin doonta inay kuwan ss yihiin iyo inay qolo kale noqon doontaan ka warkali baxma lagaga soo bixi doono ma garanayo muuse caga cadaan buu ku bixi doonaa su-aal garan hogaamiye kasta oo afrikaana oo awood isbida oo waxaanu ahayn iska dhaadhiciyana meesha uu ku dambeeyo waynu naqaanaa soo agara cumar xasan albashiir baa u dambeeyey waad fahmaysaa baan u malaynaya waxaa ku xigay ninkii la dhihi jiray mucamar qadaafi zayn alcaabidiin bin cali maxamed xusni mubaarak maxaanku idhaahdaayto yani weligaaba wad keenni ku dirsiyaad bara ahaa nin kasta oo dictator oo awood isku daya inuu ummad ku muquuniyo waxa weeye meesha wada sawaba macdalaykan oo beel wata oo laba beelood loo dirirahayo awo jamhuuriyadda Soomaaliya yaa jamhuuriyadda Muusa cunay jamhuuriyadda Muusa la weydiinaya mar kalaan ku celinaya hadalka runta aad dadku way naceb yihiin hadalka runta amaarta Soomaalidu way naceb tahay been iyo khiyaal bay jeceshahay inay ku noolaato oo ay kula meereysato waxaan macna lahayn ay iskula wareegaysato waxaan leeyahay guul inta la kala gaado lagu kala naaloon mahayo goobta hadda la kala joogo haddii lagu kala badbaadayo hal la daayo war odayaasha beesha isaar baan si gaar ula hadlay beesha isaar talada maanta muuse uu gacanta idinku hayo waad eedi doontaan ka daayay waad eedeen idinkii buu idin laayay ummadiina wuu idinku diray meel cidla ahad maanta taagan tihiin war meesha uu joogayso idin la dhaafay cid somalilandna cayb u qabta iyo cadaawad oo duulaan ku ahay ma jirto dulmiga iyo maxaanku idhaahdaa gardarradii aad muuse ku taageerteen ayuun baa la diidanaa haddaad tii ku sii taageertaanna waa la diidayaa idinkii rubaantana la isugu keenimaan mahayo wixii ilaahay idin kala dheefiyo unbaadna kala helaysaan umaana malaynayo inta reer reerka adkaado inuu geed hoosti ka qabsan doono war taariikhda iyo maxaan ku yidhaahdaa caqliga dibha loo celiyo war caqliga caafimaadka qaba ha shaqeeyo dadku ma kala maarmayaan dadku waa wiil yaabtigii waa walaalo waa ehel waa aqrab waa maaragtaayto wax walba yihiin muuse yaanu idin waalin muuse toban goorba waxaa yidhi muusow rag ismaydaan arkeen rag baa is arki doontaan shalay adoo madaafiic iyo dabaabaad wata yaad hanjabaysa maanta adoo faramaran oo caboolay oo wixiiba lagaa qaatay maafa wax isaga celinaysa meel cidla haddaa kasoo hanjabto maxaanku idhaahdaayto waa dhibaato haddii cid hanjabaad u dhimanayso ama maxaan ku yiraahdaa ay wax ku noqonaysaa inta horaa loogu dhimaan lahayn jabaadaada aabaha ayaa ugaaba waan dharbaaxi jiray baad lahayd adoon weligaaba meel rag isku haya arkin soo garan tiibaad wadaa mar kale inaad rag is aragtaan ka warwareeg baan leeyahay hadday sii socoto soo maaha dee isaga oo cagacad unbaan
سوغينا انو كبه هرجيسه واي اد بل ما سنت هاي جامعه غلط داوود يعني انتاس ايا جاله هنا قودب كنا كسو غبغبيه انتو كلمي دونا برنامجيدنا دنبه السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.